maanta waxaan ku hadlaynaa masalada luqada xaqa ay gabadha walaasha ay kugu leedahay. Maxaa yeelay markasta waxaa soo laabta su'aalooyin cajiib ah. Inta badan haddaan rag nahay, xuquuqda ilaahay nagu waajibiyey oo gabadha walaasha kula dhalatay ay kugu leedahay waxaa laga yaabaa inaad ogsoonayn inaan naftiina xasuusiyo, isla markaasna aan ka digo dadka xuquuqda gabdhaha la dhashay ku tumanay. Sida la socotaan, walaalaha waxay ka mid yihiin raximka waxyaabaha in la xiriiriyo waajib bay tahay oo ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Haddana gabadh markay tahay waa gabadh daciif ah, markasta waxay u baahan tahay sanad iyo waxay jeersato. Saas daraaddeed ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha xaqooda meel buu saaray. Markay aabbahood joogana, aabbahood ayaa nafaqadooda waajib ku tahay. Haddii uu aabbaha geeriyoodana, walaalaha ayay kusoo guuraysaa gabadha walaalkeeda nafaqadeeda laga rabaa. Halkaas waxaa ka garan kartaa markii gabadhii inay mas-uuliyadeeda ninka walaalka uu mas-uuliyad wax ka leeyahay. Taasaa keenaysa marka inuu gabadha ninka markasta uu xasuusto gabadha walaashiisa. Gabdhaha nacam, gabdhaha waa calool jilcan yihiin, waa baari weeye. Walaalahood say u jecel yihiin, horta ragga u jecel yihiin wiilasha, gabdhaha walaalahood saas u jecel yihiin. Maxaa dhahay gabadha waxaa laga yaabaa inay wax kaasoo korisay. Aawyada adigu da'in ku dhashaa laga yaabaa, waa adiga ayay ku soo korisay, ku soo caana siisay, horta ugu soo dhigtay. Maanta waxaa laga yaabaa walaasha meesha ku dambaysay ugu weyn. Hooyada kaliya, aabbaha iyo waalidka, hooyada iyo aabbaha walaasha ku xigto. Maxaa yeelay waa qof daciifa in loo naxariisto la doonayo. Waxay yidhaahaan culimmada, gabadhaha qa ilaahay subxaana wa tacaala naxariisto ilaahay ku abuuray qaluubtooda oo la yidhi mar kasta mas-uulka ha laga naqdo, ha la ilaaliyo, ha la garab istaago, waxa weeye caatifa ilaahay ku abuuray weeye. walaashaasi ku jeceshahadii mu jecli. Walidaalika nebi muuse waxaa la yidhi calayhi salaam waxa badbaadiyey ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aanka noogu sheekeynayo waxyaabaha badbaadiyey gabadha walaashiisa ahayd oo ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay, aayadaha qur-aanka oo noogu sheegay muxuu ku soo badbaadiyey. Saad garanaysaa fircoon caliya markuu wiilka soo dilayay, nebi muuse markiisa sanduuqa lagu riday oo ilaahay amray inay sanduuqa ku rido, gabadha walaashiisa waa jooga weyday. Hooyadeeda waxay u tiri waqaalat liukhtihi, waxay ku tiri walaashiisa muuse, walaashiisa waxay ku tiri hooyadaa ku dhahayso usii raacraacay tiri meesha. Gabadhii waxaa la yidhi sanduuqii daba socotay ilaa guriga fircoon uu ka tegay. Guriga fircoon cid kasta ma gasha, nafteeda dan u hortaaday waa gashay. Ay marka dambe ay tiri manii sheegaa qof nii kafaala qaadayso. Idan sababta hooyadiis muuse usoo noqday gabar ahayd, walidaalka ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka noogu sheegay in gabadhaas itamshi ukhtuka nabiga, gabadhaas qur-aanka lagu sheegay ida ukhti la dhahay magac ukhti la siinay. Waxaa ula jeedaa saas. Waxaa soo naqnaqatay inta badan dad su'aalo weydinaya dhahay walaashay ma siin karaa zikr, waa wax cajiib wey. Walaashaa maxaa inay sanad baaha ato inaad dambaad ugta, haddii walaashaa ay faqiir tahay masruufkeeda aduu kugu waajibay ilaahay ku saaray. Ninka ragga gabdhaha waa aragteen, waa dadaalaan, waxay leedahay nin inay guursanaa laga yaabaa, walaalkeed ayay maanta dhan daba socotaa. Walidaalik waqtigii xajaaj ibnu yuusuf ayaa waxaa la yidhi gabar uu qabsaday wuxuu qabtay walaalkeed iyo wiilkeed iyo ninkeed qafaal ku qabtay. Markaas wuxuu ku yidhi kala dooro kan kuu deeyo, midaan kuu deeynaa mid dooro. Waxay tiri nin waa la heli karaa, tiri wiil waa dhali karaa, laakiin walaal lama helaa, tiri walaalkii ii deeyo. Markaas wuxuu ku yidhi kulligiina mii deeyo xajaaj ibnu yuusuf, sida kutuba taariikhda ku qoran. Macnaha gabadha waa laga yaabaa sacrifice inuu sameeyo. Waa arkaysaa gabadha badan oo Yurub hadda soo aaday, aa arkaysaa inay shaqayso, maxaa dhacay guursanin ee guurkeeda dib u noqotay oo guurka ka daahay ee inta ilaahay ilmo sii lahaa, maxay sacrificekaas dhan u samaysay dhibkaas? Waxay u samaysay walaalkeed yartay inay soo dhoofiso. Tanu ragga mowqifkaas idinka abaalka cala laqalla abaalkaas ma gudnaa annaga daaragnah, balse xuquuqda ilaahay nagu waajibiyey ayaa rabaa halkaa inaan ka sheego. Arag gabadha faa'iidada leedahay shareecada islaamka, xuquuqda uu kugu waajibiyey inaad ogaatid. Xadiiska abi saciid alqudri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man kaana lahu thalaathu banaatin, ninkii saddex gabar u dhalata, oo wuxuu yidhi thalaatha akhawaatin, wa fii riwaayatin bintaani ukhtaani, ninkii laba gabar u dhalata iyo laba walaal gabadha walaalihiisa dhalasha, oo fa axsana suxbatuhunna, xiriirkooda wanaajiya. Walaasha xiriirkeed ma wanaajisaa, mas caruurtaada keliya ka fikirtaa, waddankay jirtaa waxaa laga yaabaa inay xoolaha xaaladeed aad ogeyd. Wuxuu leeyay wataqaa fiina falahu aljanna, idan walaashay aniga aan marsuufkeedii iyo xaaladeeda aan la socdo, nebigu wuxuu ii ballan qaaday janno inaan ku galay, sidii gabdhahiigo kale inay tahay mas-uuliyaddaas la saaray. Xadiidka kale wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam rawaayad ahayd wuxuu leeyahay thalaatha akhawaatin oo thalaatha banaatin ukhtaani hadday tahay, wuxuu yihi falahu aljanna, waa laftigeeda. Can umu salama radiallahu canha xadiidkan dhegayso,
هلا غيابا ولا شيء أنا ولا تلفون أدرن أوعين حالة دلوس هنا قضى المبادنة هاي ستة يربى كنا شهي ولا شيء حقوق ذي المسيسي حتى تلفون أمدرتي حتى مصومها نبغى نقول عليه عليه السلام هذا ولا شيء كور هاي دي جنة أي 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 كوبليسة سيد جبل هذا الكلام ولا شيء عروت هذا موجود مصروف مسيسي برضه هلا غيابا ولا شيء أنا حاسك وإحدى ذا غيابا ما ده هي حاسك هلا غي حلفت غيابا عدها الأفر لكن هو حلقية بقبض ولا شيء جورج يعني إيمان كريم هذا عسان تاريخ بقى عسان حقوق ما تجورج يعني ولا شيء سو قلوا يدو يعرض إيد أطه مقال مقالتنا جدا ما حد عوحان إلا ون حقوق إلهي نصارى حديثكم صلى الله عليه وسلم وعلي رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي نبي نحن نذكر كيسا هاتي وحجر يقول وحجر من أنفق على بنتين وقتين إنك مرصوف أخرى لا بقبر ولا أما لا بقبر ولا نشأت أصلا من حاجة قبل بدنا كنا يعين صوماليا نحيكو دايعين قربتهم كو دايعين وعلي نبو عليه الصلاة والسلام أوذي واتا قرباء واه وحو يري حدو كد ذهب كانت له سترة من النار نارتك حجابا يا قياما قبرت ولا شاء مرصوف أو قرطو الربي إنا مرصوف تذي قاجتا أو حلي هذا سنة مكيد قارزة كذا مسين كار بالله علي أو حقوق ذا ولا ورعد انكار وحلي هذا قبرت حقوق ذا يقول هذا حقوق ذا الدفاع إنا الدفاع ذي قبرت إنا الدفاع ذي وحقوق ذا الدفاع ذي وأحرق بضن أي وحجر مانتا قبل ولا شيء أي قبان أي كوع يارايان أذيعنا مكو إيمان كرتوا ما حد أذيعه مكاك عبسنا هاي الحكم إسلام كم هو قبى قبل ولا ك ولا قبوا سو ما لذا ما ما هذا مركل لقى صوته إن إنك سوكو احترام ويراه قبل أسمى بأسوسية ولا كذا شو لكن قبل ولا شيء أبيها إنك قبى إن ولا شيء صور عدينا وده هاي ورنيك أبوتر أنا هاي إيمان كم عشك رب ما لهم كوها ده هايو إنك وضيع قبلها قاتبت مفرنا ولا نوليه الحقوق له اسمعوا هذا حديث حديث مع رواء إمام بخاري السوري معقل ابن يسار رضي الله عنه وحوليه نمبا متزوجت وحوليه أختا لي من رجل نمبا ولا شيء كدروه فطلقها وصوفره هدو احتراما ينك ولا شيء قابه هذه نكو حرنتا مركو كا أركو إنا ولا شيء قرب تاقنتا وكو احتراما لكن ولا لا أسوي عينين أكا قرب هاينين أصلا هو عبيدنا يا قبل أولا لا لتنا حقوق هذا الإله يكون جنيا بشيء محد عيد يسوع عرفت ماله هدو قالها إنه ولا القرف تاجين كبداس ساس مسمى ينكا ساس دراد معقل ابن حورين بان قبر أول شيء أن كدر وصفر حتى ميلا وتشن المكفرنا مركي عدد لما يستي أي ودن إيه مذ الحور قبر من ربات السي اللي مركي عدد لما يستي رجعت يحملها إنه دونته ولي قدونته وكاس عور الله والله زوجتك وانكو بوري وفرشتك وانكو فراش برغير وكرمتك وانكو كرامي ولا شيء هو آمني وصفرتك والله إنه كسيني يمكن نبي يسقولها تجاه عليه الصلاة والسلام نبي كم عيداني لكن نك هل وحبا لو إيدي ولا لك حي الجبر ده أيون نك وارب تنك إيدي نكون نقطه قبل ولا لها قار وحاجر أيجنا نن إناك إسجعل أو إسرب إن يسقول الله بتانه حلي نك أسمر وحمي أنا وحين سمي ممكن نكن كرتيد ما أركي كرو دين تما قبته هديك ولا شيء رالك كتان نك أن يكون كين ستي يكون ترى أنا رالك أحق ملذنا أديدي ولذلك آيات قرآن وقصود دكتور معقل ابن يسار مركو سايري أي نيك قبل أوديري إله سبحانه وتعالى آيد قرآن وكسودير فلا تعذروهن أينك إحنا أزواجهن ورقبلها ولا ليهنا هدي منك وذي الرباء إن كنا غضان أوديدنا ليه نبقى أويارا آيدا سودة مع قلبنا يسار مركز سودة الآن يا رسول الله هدو أنقوله لكن نبقى معنانا مع قلبنا يسار ما ليه محانيك وقديد حايا قرب كلها لكن ولا شيء سانيك لصفة تعرفت إنه المهد أولا رفت إنك هذا مركز ولذلك ولا لو حاجر قبل ولا شيء لقوا جرسلا إياه ولا هنيك أصلاً ما نحمي نيك أصلاً تقول جسمي ما هكون حمي قبل ولا شيء هدير تأموري عضلي إله القرآن كوادي ولذلك ولي العاضد شرع الإسلام كفقه وحقبة هدو نيك أباه هذا هو حتى قبل دي سنو جوري ربن أو سبب أو شيء أسوي جوا على مهرنا الصدق ولا يد ولا كقاضي يا سلطان كقاضي تضحينا أسلمي سي واجب موتا ولا شيء نفتا لنا قلت راح هذا إنك قلت ولا شيء هذا راجل اسم الحديث كجابر جابر بن عبد الله أبي سعد قال قلت عبد الله وفوق كتكي على الله تجابر سقال قبل ولا لا الله سقال كي قبل ولا لا أها وسوا برباريا وحوشير قبر وجرس منك وجعل نفتي سه إنه قبر ير أو بكرهه وسوا كوب الله وجعل هذا بقى جرس ذو يري مركو جرس نبي قا ويرمان ما نحوي يري محد جرسته مركز ويري قبر الإسلام وين قرابة جرس إثنان قرابة جرس مركز ويري هلا تزوجت ويري يري بنت تلاعبها وتلاعبها محد قبر وروسه سو بكرهه وأطلع عيابتان وأسكت لقبرتان نبي يقول مركز وجوه في رسول قال له أبي وكيف نكون جيرو سجال قبل ولا لو يقتل هذا جبر أيه وكل أداء ذو ذا أو كانوا
aan guursado waxaa laga yaabaa inay iga dayacaan gabdhaha walaalahay saas daraaddeed naftiisa oo garood u guursada sidii walaalihiis gabdhaha u ilaaliyay nebiguna waa ku amaara arrintaas khayran buu yidhi laka khayran wuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam nebiga calayhi salaatu wasalaam gabar maa la alatay nebiga siradeeda gabadha waxaa la rabaa inaa xariidisa aad darajaysa markay taleefonka kugu soo dhagto ar walaashay ay soo wacday adiga inaa wacdid waa gurigaaga markay timaad inaa qaadid maxaa dhaha walaashaa wey nebiga calayhi salaam gabdhaha walaalaha ma dhalan laakiin waxaa jira gabdha ay naas la nuuginaa jiray waxaa la msacdiyay in dadkii nuujiyay jirta soo ma shaymaa bint alxaritha nebigay la nuugtay nebigu ma ogso dagaalkii oo bani sacad markii la galay aa la soo qabtay qafaasha dadka la qafaashayaal ee gashasay shaymaa waa la soo qafaalay markaasay markay nebiga aragtay waxay ku tiri yaa rasuulullah ini ukhtaka min arradaca rasuulka oo naasa isla nuugnay tiri walaasha ay aniga naaska isla nuugteen nebigu waa yaabay gabadhii yaqa dadka la soo qafaasha oo maxabiista ahaa gabar walaashiisa ku jirta nabi markaasu wuxuu yihi wamaa calaamatika maxay tahay uu yihi calaamada inaa walaalka ah maxaa ku cadaynaysaa markaasa waxay tiri dhabarkaaga fiiray tiri qaniinshadii anagoo yaroo isla cayaarayno naas markay isla nuugayeen dhabarkaa kaa qaniina kugu yaalay tiri nebiga waxaa xusuusay qaniinaduu arkay nebigu waa isceli waayey marka ugu horreysa wuxuu qabtay go'iisa u firaashay wuxuu dhulka u firaashay walaashiisa wuxuu yihi kaalay horta dhulka ka kacuur go'eyga ku firay markaasuu ofar siiyey wuxuu u bandhigay adigina walaashaa maxaa siisaa walaashaa ninkii qabaa dayaca laga yaaba mana qabno mana yeelo marman uu damqantid walaashaa faqiiray ku tahay dadka kalaa marsuufa adigina intaa ruqtaada ku marsuufataa ma siisid wax ma siisid waajibka ilaahay ku saaray miyaad ogsoonayn nebiga markuu u firaashay gabadhii buu u yeeray shaymaa wuxuu ku yidhi khiyaarka qaado laba arrin qaado wuxuu yidhi inaad nala joogtid in axbabtii facindii haddaad jecesha wuxuu yidhi maanta aniga gurigii geento anaa ila joogaysaa walaashiisu waa isnaas nugeen maaha walaashiisu caloosha iskala soo baxeen maaha weli wuxuu yidhi haddaad jeceshahayna anay agteeda joogaysaa kaale haddaad rabtidna wuxuu yidhi wa in axbabti amtactuki watarjici ilaa qoomi qoomkaagu dhaqanaa rawaati kale waxay ahayd wuxuu ku yidhi sanii tucdaa waxaa rta weydiisay walaashayday wuxuu leeyy washfici qofkaa rta ushafeec hebel haleedee hebel haleedee dheh walaashaa haddii ku tiraaho waxaasaan kaaga baahanaa ma dhihi lahayd kanan ixeree ma dhihi lahayd nebigu wuxuu yidhi qofkaa rta deyso oo dadka la suu qafaale waxay tiri rasuulka allow aniga walaalkayow waxaan rabaa tiri ehelkaygana ku noqon waxaa layidhi wiil ghulaam addoon iyo gabar kale jaariyad addoommadu siiy wuxuu yihi kan saahi ka dhigo guriga u ku siiy gabadha miiraasay kugu leeda dhaxalkeeda ragaa dhaco gabdhaha maanta markay nala soo waco waxay leeyihiin gabdhaha aniga waa ka talaadusay wiilasha ugu tanaasulin maxay ugu tanaasuli xaqeed maxaa ri wiilku wuxuu rabaa inuu dhaco xaqeed inuu dhaco rabaa nattaqi illaha fii akhwaatina akhwaani